liulal. Wahgag heestaasi inay hees jacayl tahay waxaan ka dareemay horta wadnahayga garaaciisi ba wuxuu tagay 200 niyada cilmi baadhayaasha jacaylka markii la baadhay jacaylka wuxuu isugu soo ururay in qofku haddaanu qofka jeclayn aanu ka soo hadhin in niyada loo dhiso dad badan oo jacayl hayoon la kulmay weliba anigu gaar ahaanteeda waxay taagan yihiin waxbabayuuna jeclaana niyaduna ha noo dhiso abwaankuna dadkaasu hore ula kulmay baan filayaa dabadeedsana markaasuu ka sameeyey heestan niyada u dhis abwaan daahagaas iyo heestaasi niyada u dhis darmaan qurux lagu mariima dareenka naftayda kiciya deegaan baxday oo bax dilaacay maxaan damqashada kalgacaylka darta oo haladana inaya haya diganku ooyaya sida ku arka ku ilmaynaya adna imoogii durku taaladiyo barwaaqo sagal mustafa guriga caawad ka soo baxdo daaradahaynu marna iyo hoolash haye de maadaama tiri ka soo bax guriga daarada ma jeclayno dhaxantan diidaya moogta waagaaga haye yalka daaradu ma xuma waa iska joogayaa kolay wax badan caawayday odhan maayo laakiin hees yaro bedelaada baynu garanaysa xabad iyo roode noocii kala ayaynu ha fanaaniintan ka dhanaansadana waxaan leeyahay iska raalli ahaa waagaag midda labaad sagal mustafa xasan halkaas ka daawanayo heesaa muusigala kuma ciyaarto haye heesteedu waa bilaa muusig way ku ciyaaraysaa waagaag inagaa isku garaacno muusiga marka wax badan hay samayn garab ku sayde sida xabashida waagaag intaa waan ka adago waan soo bartay oo maalin dhaweyd baabani toobiya ka yimida soo ma meynu ku soconaa ku soco haye way heestu waxay odhanaysaa nin baa gabadhiisa isku maakumi maaye nin baa gabadhiisa ku ammaanaya haye heesta xasanaadan baa qaaday intii ay hagaagsanayd yaa qaadi jiray xasanaadan haye marka caadiga ahayd dhibku waa caadi waxay odhanaysaa ducaysana wiilkayo adoo daayar bangu dabeed waxaan galay askari imka ninkani gabadhiisu sheegaya ducaysane nagtayey adoo daayar baan ku qabay dabeed waxaan furay mid hore anoo weligay ku diilin iyo ducaan kugu soo korsheeye asaagay wuxuu dadaalay afar dumara yeeshay adan kugu daalay qaali allah ayaa darta halgankaanu maray rabbigay iguma darnaanine uur baan kaa dul taagayo tambuug baa kaa dul dhisay kii askartamarkaa dugsi sare dhammaysay adoon qurba joogba doonin inaan sariir wada dekayno adaa dalbadoo jeclaaday intaasaan caawa kaga baxayaa bal maya adigoo nala jooga waxoogaa qasal baanu yara baahanay ciidna way tahay oo farxadda laftarkaaga bal hadda kaydkii hore ee heesaha aan caadiga ahayn ururada aan dawliga ahayn baad maqli jirnee hadda waxaan u gelinaa sheeko hadday da noqoto qasalku inuu sii farbato waxaan ka sheekeynayaa horta in badan baan meelahaas kaa daawanayo laftarkaygu aan islahaa goormaad soo yara garab istaagtaay adigu sheekooyinka aad samayso ama intii aad majaajilo samaynaysay majaajilo markaad dib aad isku daawato ama hees markaad aad bedesho aad dib u dhagaysato aad adiga laftarkaagu isku qosasho intaad dadka dhaafto ma jirtaa teebaa ka mid a qisadu qiso dhabay ahayd wiil saaxiibkeen ka sameeyey oo markasta gabadhiisa amaan jiro iyana way u roonayd moogta marka imika waaba isnecabno waxaan leeyahy iga raali noqo halkan cawsis baan ka weydiisanaya saaxiibkay markaa qisada isaan ka sameeyey magaciisa ma sheegayo reer magaalnimen ku darana markaa caawa waxaa inoo gelayaa sheeko
aan filayo inay ku haboon tahay oo ay gelin ah haye inaan baa miyi ka timi dadna waxay tiri waxay aragtay hablaha magaalada oo cadcad oo qurqur badan haye iyana waa loo sheegay yaraantadii wad cadaan jirtay baa lagu way cadaan jirtay ha dadna haystaa waxa ku dhacday yaraantada cadaan jirtay qaar iyada ka yimiyo mid midoobaanasho way cadaadeen markii magaalada soo galeen haye aray baqtida waxay tiri magaaladan galiya magaaladii bay dadna eedadeedo meesha degan bay u timi show eedadeed hablahay dhashay baray tahriibiyaanba oo socdaanba oo socdaanba haye markay xafadii timay tiri ay boorsooyinkii xidhan saasna haa qabanaysaa waa tahriibina suuqay ma soo markay haye walaalnay ku dara tahriibka ha tahriibka haye salaaynaanu waa tahriibina ka dhadhciisiraa naa igu dara tahriibtan doonayaa amsad haye dadna waxay yiraahdeen midhaway doonaysaa waa kixiye wala socdo oo jaala la yara saxdo islaantii oo moobiladii garaacday wax dhaawa la waa waxay seetaa tooshle injir lagu duuduubay lagu duuduubay bay seetaa islaantii waa istiriibal garaac inantay ku timi halo tiri hooyo waay gaasri tuma hadu eedada walaasay tiri naa waa eedada waa islaantii gaasri caanka habliyi adigu waxa ka qabateen waan tahriibna oo soo noqon naqada noo sidiga markaasay dadna saan tiri tahriibna alla balaaya kugu dhacday wixii islaamahay dhurta markaasay tiri say tiri nagada hadalka waa tahriibna noo siqiqada dadna habliba ka damiyey moobilkii waa la socdo markii la isla galay meelihii waaweyn ee magafe ayaa halkan carabi baa lagu hadlaa hortay markii ay magaalada ka baxaysay waa sheeko dhaafe basaska salaamada dhaadheer bay soo raacday kadib waxay maqli jirtay wixii dheer waa tareen inta qoorta kala dhacdaysba bis haye oo ruuxaasi xaggan markii la tegey ayaa dee istiri baskiyan safka hore lagaga horay daaqada la dhehe markii ka yuga la gelay lacagta xaadirinta ay isqadintay wanka qofna uu qof waliba xagga dow maraya moogta xisleeyaan lagu horayn way isqadintay dadna kiiba qabto hadaa umu raqam taxarig ama jiray isu jidab satay war yar alla wallahi wa xal wallahi wa billahi wallahi wa xal iyo demiyo ka timo wa xal ha maani gacanta ay taabato markaas ay aragtay inaan loo joojinay say habli eegtay ka dambeeytay naaqadanay dawlan la kidka iskarnay gala hada ku yiro dhumanaya markaas ay tiri waxay kuleeyeen lambarka hooyada sheeg markaas ay tiri la hooyada in lambarna ay wadatayna kama gala hada samsi gala limis amaro haasil markii inantii la buquujiyey la duduubay habli yiraahdeen saddexdaas meel baa laga dhiibayaa sida waa la siidaay baddii markii la koray ay saa u kurbatay alla waxay meeshan buluugaayee ifkii miyaanu ka nimiyey saasay ruxanteenantiiba sadeedna laba nin wax oogaweyn baa la yidhi midoona koobay toban ka fadhiisa midoona baalsibana inaga buquujiya deedna garbuhun bay saa ugu qabteenu jig bal haysa daqaajiy waa bali siidaay waa tegaya waarya amaro xaasil markii la tegey talyaani aya talyaani qolada ku sii kaxaynaysa tareen ku raacinaysa qoladii tareenka raacinaysay bay tiri ayaa inamada yimaadeen ina marsha waxaa laga baxayaa halkano mustawa waxaa lagu dhacayaa ingiriisada la hormaraya halkaasaa straight 24 laga dhacayaa dadna halkaasa holdo uu markaa joognaa fas joognayo may anuu nin damo raacayaa ma jiro ku horan oga habli bay sidii wallahi raacimayso say dhahay naana kamaad garanay waa ina kiisa kariye eeda ay dhashay xaggan ku maqnaa kaasi timaysigii baa dhir baa xay qaado farbayntay meel dhigta ilaa maanta markii laga dhalaasanay xagga joogta markii laga dhalaasanay xagga joogta dabeedna dadna inakiibaa feer duubto siride ku dhufo kasi habli yidhan xagga dabay taagan alanta ka deewala markaasu wallaahi haday celisayna madaxa dhulka uga taagay amar waxaasil waa la israaca trenki baa la wada fuula inankii baa wuxuu ku yidhi iyadiiba isku kursi bay noqdeen waxaan ku kala barayaa magaalada hadda waxaanu ka laabanay mustawicii masaajidkii muslimiinta mikinisadii straight 24 hadda dhulka hoostiisaynu marano furba meel bay dhigtay wa anaguna habaarayaleyba soo dhimato markaasu intusaa yidhi wallahi dhulka hoostiisaynu marana say dadna haddana ku dhufata isnaanta furba meel lagu ku dhuftu yidhi dhulka hoostiisay marana dad bad ka qabtaa sati maya walaa amaro xaasil aan soo gaabiyo sheeg markii xaggaa yurub la tegey dadkeenu markii bay ilbaxnamay sheegtaan waxaa la sheegayay gabadh sacuudiga inta laba bilood ku maqnayd markii soo noqotay orgixinyaa ku dhigto tiri